أفين كلامها أمريكا جبلان أحمد محمد محمود سيد عرب أيا كهر لي هول قلا إذا من أمان ككودين مجال ذاك اسمايو قوس ولا وفق في قي بين سلك بابور تيرير مجال ذاك اسمايو أفين كيا سيد وكل الدوينها كجد جي بابور تيرير بين سلك كل حوتان مجال ذاك اسمايو أفين كلامها أمريكا جبلان أيا أبو باقي جادي لي تيرير صارت بين سلك هنا يوه جان سمان أمريكا إذا من أمان كجبلان لغو استجح جاه حي بين سلك وحقنا هاي باورت بنسل كله وحرة إنه دب بدن وأقول رئيس أمنية حمانتا أو لو راح صوبي باورت الصورة قال أي تاعي مدح وينها أصو نوعيك لدون كفيرنا كفيرنا أيو أيو أمريكا صو بحيي أنا جنوا قاضني هل قال كنوا صعدا ونصيص عندنا دولا هي رأي كنا غضه ما نقضونه وحين طلب بالله ولا جت جاي ما نقضونه دتك كونوا المجال ذاك اسمايو waxaan leeyahay aan baawurta guriga nigu dhex jirtaa ama banaanka ku soo bixiya asliyan wax dikreeto madaxweyne ka soo baxday xafiiskiisa in magaalada ugu dhaxwato ma aha dowladnimada dowladnimadu waxa way tahay ninka kugu sareeyo oo madaxda ku ah waa ina amarkiisa ogolaatid taasi dowladnimada ay leedahay iyo nidaamkeeda iyo heekalka dowladeed qaabkaas uu ku iman karaa waxaan leenahay wixii amar ka soo baxay iyey surtoobin in baawurta guriga ku dhaxaysteen oo aas dhihina ciidanka Allah ay wadaan uu istaagi doona aslan haas dhihina waxaan si soconay waaye waxa madaxweyne ka aheen baawurtooda waa laga fiiqayaa beensalka wasiirada laga fiiqayaa baarlamaanka laga fiiqayaa xildhibaanada tayaasha ciidanka laga fiiqayaa shacabka laga fiiqayaa agaasimiyaasha laga fiiqayaa anaga maanta baawurteeni ka fiiqna beensalka oo muraayada calaad ku dhaxwadana magaalada maaha beensalka waxa loo qaatana waa amni darro magaalada Kismaayo waxa ogtiin inuu amni ka jiro magaalada Kismaayo amniga ka jirna waxa la tartamayna caasimadaha caalamka la tartami karna amniga wadanka magaalada Kismaayo ay heysato maamul goboleedada iyo Soomaaliya dhan amniga ka jiro Kismaayo meel ay ka jirto ma jirto waxa leenahay ku kalsoonaada amniga magaalada Kismaayo ka jiro beensalna warkiisa uu xiran yahay baawurkii ciidan kalaamaha amniga kala duwan inta la istaajiyo beensolka laga fiiqaa dhaho diido waxaan ogaanaynaa inuu yahay dambiile inuu qalqaliyo rabo amniga magaalada Kismaayo ka jiro mana ogolaan doono mid si socon doontana ma aha haddii Ilaahay raali ka noqdo dadka reer Kismaayo ama reer Jubbaland oo shacabka ama maamulka ah ama saraakiisha waxaan u dardaarmayaa madaxa amarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudan Axmed Xamiis Salaax Maxamedow uu soo jeediyay waa in la qaato in laga hor imaado ma aha in la jibiyo ma aha haddii Ilaahay raali ka noqdo dadka shacabka reer Kismaayo waxaan leenahay baawurta ciidanka amniga markay inay istaajiyaan beensolka ay iniga fiiqayaan si degan akhlaaqiyadka ay ku jiraan wanaagu ku jiro Soomaalnimada ay ku jirto suubiya ciidanka loo dhignuglaado gaar ahaan waxaan u dadaarmayaa dadka qaad walaalayaasha ah baawurtiina beensala ku xiran baawurtiina beensala ku xiran madaxna ma tihiin dhumanayso isqarinayso amni ahaan isku qarinayso ma tihiin waxaan leeyahay u dhignuglaada ciidanka laamaha amniga kala duwan oo amnigiina sugaayo oo inaad ganacsatiin inaad ganacsi aad suubisiin dadka suurtageliyey ha ka hor imaanina baawurtiina waxa u fiican amniyana u fiican nidaamna u fiican akhlaaqiyana u fiican in been sulaan inay ahaato maxamed geela xasan tv ga caalamiga star magaalada Kismaayo.